kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal meel walba joogtaan iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna idiin soo gaarayo idil ahaantiin waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii La Hadal Dhakhtarka. Barnaamijka La Hadal Dhakhtarka waa barnaamij toddobaadla ah oo aynu ugu talagalnay inaynu ku waraysano markaasi dhakhaatiirta aynan u aragna mowduuca markaa la taagan yahay inuu yahay qofkii ku habboonaay ee ka qanci lahaa bulshada goobtaasi la taagan yahay. barnaamijka waxaan ku soo qaadnaa had walba mawduuc aynu markaasi u aragnay inuu bulshada muhiim u yahay in la dul istaago, dadkana wax badan looga iftiimiyo, inagoona u raadino shaqsiga muhiimka u ah in uu bulshada markaasi ka qanciyo mawduucaasi la taagan yahay. daawadayaal iyo dhegeystayaal, maanta mawduuca aynu kaga hadli doono barnaamijka La Hadal Dhakhtarka wuxuu noqon doonaa xanuunka loo yaqaano diyaabetiga ama afka soomaaliya lagu yidhaahdo macaanka ama sonkarowga. mawduucaas ayaan barnaamijka uga hadli doonaa anigoo maxamed cabdulaahi ayaa barnaamijka inla socodsiinaya. waxaa marti igu ah barnaamijka mahadaha ka gaartay doctor maxamed xaaji maxamed nuur oo ka howlgala rugta caafimaad ama isbitaalka lagu magacaabo daarusalaam hospital ee ku yaalla xaafadda daarusalaam ee magaalada muqdisho. dhakhtarka muddo ayuu ku shaqaynayay cilmiga caafimaadka, muddo ka badan 35 sano ayuu wuxuu ahay dhakhtar general medicine ah ama dhakhtar daaweynta guud ah. wuxuu dhakhtarku wax ku bartay gudaha dalka isagoo dibaddana u tegay aqoon kororsi la xiriira xagga tacliinta caafimaadka. dhakhtarka maanta waxaynu ka wareysan doonaa xanuunkaasi diyaabetiga loo yaqaano ama sonkorta loo yaqaano had walba sida aad u garanaysaan. asaga ayaan ku soo dhoweynayaa barnaamijka ugu horeyn. doctor maxamed xaaji nuur, ku soo dhowow barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee raadiyo i tv-ga shabeelle magaalada muqdisho. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أولا وحن مهد قارة وعلنية مامولكا اسبيتال دار السلام وتابع قليل in wareysi halkan ka bixiyo. waxaa kaloo mahad celinayaa madaxda guud ee shirkadda Hormuud oo ontay ama aasaastay ama howlgelisay isbitaalka Daarasalaam. waxaa kaloo mahad gaar ah u celinayaa idaacadda Shabeelle TV oo ayagana marti nooga ah halkan oo ayaga laftooda ay tababgeliyaan inaan meesha wareysi aan ka bixiyo. marka intaas waxay tahay mahad celin gaar ahaan u celinaya howlgalladii meesha ka socda dadkii sabad kulahaa. marka bismi illaahi raxmaan raxiim, maanta waxaan ka hadlaynaa toobiga ah diabetic. diabetic waa cudur caan ah beryahan dambe 30 sano ugu dambeysay waddanka soomaalina aada caan uga ah. sida magaciisu wato, soomaalidu waxay u taqaanaa sukarowga ama macaanka qofba si uu yaqaano. sida aad ku garanaysaan magaciisa, marka definition ahaan ama qeexida lagu buuxiyo waxay ka dhigan tahay waa marki ay cadada sokorta, tirada sokorta dhiiga ku jirta ay sare u kacdo ayaa la yiraahdaa diabetic ama sukarowga. sonkorta waxaa lagu micneeyaa micnaha marki dhiiga sonkorta ku jirta ay hoos u dhacdo ama ay sare u kacdo. sare u kacdo markay sarmarkaas ayada keeni kartaa, laakiin ma aha, waa markay kor u kacdo, markay sare u kacdo aa la yidhahdaa.
وكرتي نوعيه ده محاكم اذا مركه نوعيه ما لهذا سكرت اه وعليه هاي نوعيه ده اوغو مهمسن وها واي وا لبا اوغو مهمسن او اه تايب 1 iyo type 2 ala yiraahda type 1 ku waxa waa inta badan ba een waxay u badan waxa keena een ganaca ama pancreaska beeryaraha maaha beeryaraha Soomaaliska leh u taqaana ganaca la yiraahda ganaca oo xanuunsada virus iyo coxovirus ee burburinaya waa warshada lagu soo saaray insulinka insulinka oo sonkorta burburinaysa marka mar hadii uu xanuunsado oo burburo waxa badanaa sokorti wixii burburinaya la weynaya marka kore u kaceysa marka ee waxa inta badan u baa ilmaha oo kale ila 5 sano 6 sano ila 7 sano ayaa ku dhacaysa ayaa ku dhici karta tan kale waa type 2 type 2 waxa u badan dadka waaweyn sax een inta badan waxa keena een risk factors ay jira sida qofka da'da ah hadii da'diisa qofka ay ka badato ee afartan wixii ka badan waa halis u yahay inay ku dhacdo ha dhaxaltooda ku iman karta waxa kale ku iman karta walwalka iyo walbaharka waxa qofka cudur baa ku dhacay ama dhaawac baa ku dhacay walwalka iyo walbaharka waa keenaysa buurnida oo xad dhaafka qofka miisaankiisa oo aad u bato iyo fadhigiisa oo bata ayadana waa keenta alimental aan iyo waxyaalo wax kasta keenay ama waxba la cunay waa la saahanaya marka taas lafteeda waa keenaysa waxa kale oo keenay daaweyn la yiraahdo steroid daaweyn steroid la yiraahdo steroid ha ayaa hadduu qofku qaato ayna waa keeni karta iyo waxyaalo kale keenay xakada daaweynka marka ee cortisone oo kale kamida ay cortisone iyo waxa isa kamida si u suurto gelinaysa marka waxa waaye qofkii sokorti ayaa jirkii ayaa ku badinayaan garte jirka bilaadanka dabiiciyan ama rasmi ahaan sonkor u leeyahay soo marka waxaan rabnaa inaan kala qaadid midda rasmiga ee jirka uu leeyahay iyo midaas xanuunka keenaysa cudurka noqonaysa ku dhacaysa farqiga u dhexeeya maxay tahay hore u sheegay in dhiiga sokor baa ku jirta oo lagu talagalay tamarta inuu qofku bini'aadamku shaqeeyo awood marka waxa jira cunooyinka laftiisa aan qaadanayna waxa ku jira sonkor baa ku jirta waa sokor dabiici ah ayaa ku jirta marka sokorti waxa ka shaqeysiinayaa saan u sheegnay in insulinka ayaa ka shaqeysiinayaa marka type 1 ka waa sheegnay sokorti insulinka yaraanay waaba la soo saaray waa warshadii baa burburtay tan labaad sokorti waa kuma filna laakiin shaqadeeda ayaa gaban ayaan fiicneen marka taas ayaa keenaysa in sokorti loo waayo in yar inta yar oo lahay kaliya ay shaqeysay inta kalena wax loo waayo marka sokorti ay dirka ay ka soo badato marka sokorti taas ayaa la marka wixii ay dii badato dadkii ku jirtay ay kor u dhaafto ayaa keeni karta marka sokorti taas waa intan sheegay een bulshada inta qabta xanuunka oo sonkorta waxay yiraahdaan sonkorteedu ama waxa ku leeyahay waa kacda waa mid kacda ama waxa ku leeyahay sonkorteedu waa mid dhacda meeshaas barjeer ah doktore een sonkorta sideeda waxa waaye een waa dhacda iyo kacda waa sheegnay asbaabaha keeni kara waxyaalaha kicin kara sonkorta waxa kicin kara qofkii oo sonkor qaba oo wax sonkor leh cuna way kici kartaa waa kiciisa markaas garte oo haddana isagoo sonkor qaba haddana daaweynka loogu talga duusan qaadan sokorti waa kacaysaa waxaa jirta isagu oo sokortiina qaba aan daawadin uu intuu qaato haddana sokorti awalba normal ed ama waxsaasa inuu qaato haddana sii dhacdo ayaa ka imaan karta ama qofkii oo exercise badan intuu sameeyo isagu oo waxa sameeyo markaa ay dhici karto iyadana ay keenaysaa qofka marka sokorti marka ay kacdo xalka ugu fudud ee lagu dejinayo maxuu yahay een korot waa in la ogaadaa inay kacsan tahay in kale waxaa jira calaamooyin lagu garto qofka inuu sokortaas qabo in kale ama inuu kacsan tahay in kale qofku wuxuu isku arkaya wax la yiraahdo harraad badan isku arkaya oon badan ayuu isku arkaya cabitaan badan biyuu sameynayaa kaadi badan baa imaanaysa waxa la yiraahdo blur vision la yiraahdo jiraaja blur visionku waxa waaye indhihii baa wax kale si kale ayaa wax u arkaya ama muuqanaya blur vision allah marka tabardaro asteeni waxa la yiraahdaa tabarta ku yaraanaysa isagoo sokortiina qaba jirkiisa ay ku badan tahay ayaa misna waxa waaye socodkii tabartii ayaa ku yaraanaysa marka waxyaasaa lagu gartaa marka tan dhacdana waxaa lagu gartaa qofkii oo dhidida wadnihii oo garaaca dhidid badan wadna garaaca qofkii oo anxiety oo walwali waxaas ku imaada ayaa lagu garanaya isla markii la garto marka hadday ku yartahayna
وإن لبديا وفكر أنت بدن أو سكرت استعد وإن جابك وكوتا وحياة مع معنا أنت بدن إنسولين تقاطع يا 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 أنت بدن يكون هذا مركا مركا وإن مركز توقفك ووتا حياة لها سكرت كروك عملنا على هذا أو حياة مع ومرك أسكدر يا ما إنه قرقرير وحاس تبرداري تبرداري ويو قرير ليد بدن يقول نقرأ بدن هذا أسكاركو taas oo sabab kartaa inuu hata koomo u galo hadii san markaasii waxa uu qaadan karaan oo san cun wax macaan oo sportis ka ay marka sportu marka saas waari marka qofka saasay ku kici kartaa waa gartid guud ahaan marka xanuun walba wuxuu leeyahay astaamo lagu garto inta aan la idin iimaan oo dhaqaatiirtiin inta la idin yimaado in sheebar qof u dirin oo nasiyo baarin oo aan natiijada qofka inuu xanuunkaas qabo iyo inuu saqabin in soo saarin waxa ka horeeya symptoms jira ama calaamado lagu garto qofka inuu xanuunkaas oo haayo ama uu u nugul yahay marka xanuunkaas oo korta calaamadihiisu maxay yihiin lagu garan karo walaal tan hore u sheegay calaamadaha waxa kamid ah qofkii oo in on badan dareemaya yaa cabitaan badan iyo kaadi badan in qofkii inta badan hadana weight loss ku dhacay miisaankiisa dhacay qofka waxa arkaysa in waxyaalo badan ka sheeganaayo tabardar sheeganaay waxaad arkaysaa isagii oo biyo badan oo badan iyo haraad badan ayuu dareemaya markii aad kaade badan uu dareemaya iyo miisaankii hoos u dhacay marka qofka markaas ayaa waxa shaki imaanaya inuu sukor qabo markaas kadib ayaa waxa la sameynaya dhaqtarku markuu imaado oo aqoonta u leh wuxuu u dirayaa baaritaan baaritaanadu waxa loo diraa dhiigga waagii hore inta Soomaalida aan waxaan cilmiga aan la keenin qofku waxay arki jireen meel uu kaaj ayaa quraanshada ay ku soo xumaad ku soo ururisa sax maan jaalka maan jaal marka kaadi sukora li jiray bol sukor marka kan kale marka waxa way hadda laakin cilmiga casriga wuxuu keenay in loo baaro dhiig iska qaado kaadin isla markaas la qaadayo garta marka dhiiga markii la qaado waxa la wax fasting la yiraahdaa fasting blood sukora la isagoo sooman 8 saac ilaa 10 saac waa inuu san wax cunin muddo intaas ku siman ayuusan wax cunayn subaxdi isagoo soomaan oo imaanaya dhiig ayaa laga qaadayaa garta dhiig marka laga qaado marka waxaa la rabaa in uu noqdo dhiigiisa uusan ka badnaan 120 ilaa 6 uusan ka badnaan cabirkiisa dhiigiisa haduu intaas ka badnaado waa sukor uu qabaa isagoo soomaan oo 10 saacad ka hor uusan wax cunin waa mid qaabkaas loo baaraa garta mid waxa la yiraahdaa random blood sugar la yiraahdaa isagoo caadi iska laga qaadayaa haddii oo 200 ka badato ninkii wuxuu qabaa sukor buu qabaa garta mid kale waxaa jira la yiraahdo OGTT la yiraahdo oral glucose tolerant testal testal la qofku waxa la siinayaa 75 gram mil gram oo sonkor la siinayaa laba saac kadib ayaa la baaraya markii uu baaro ay sukortiisa ay 200 iyo intaas ka badan ay gaarto waxa la ogaanayaa in jirkiisu uusan ixtimaali karin sukorta uusan qaadan karin sax ayaa la ogaanayaa sax marka isaga laftiisa waa shaki oo sukor ayuu qabaa markaas marka OGTT walaal glucose taas waa mid laakiin inta badan waxa la sameeyaa waxa la yiraahdo fasting blood sugar iyo saas mid kale jirta oo la yiraahdo 3 bilood mar la qaado haye hemoglobin 1A1C waxa la yiraahdo haye hemoglobin A1C waxa waaye qofka 3 bilood la soo dhaafay sukortiisa ma controlled isma control ayaa jirta ayda halkaas laga ogaanaa xaggaas lagu ogaanaa saddexdan bilood uu soo qaaday asal la soo dhaafay ninkan sportis ma control net daawin si fiican uu qaadanayo isma qaadanayo sax hemoglobin 1c la yiraahdo sax sayna taas lagu ogaanaa marka baaritaanada sa loo sameeyay dhaqtarka markuu ogaadona daawadii baa loo bilaabayaa hadii uu yahay type 1 kana insulin ayaa la siinayaa ilaa jirkiisa insulin ka maqan hadii kale waxa la yiraahdo hypoglycemic oral glycemic oral glycemic drugs waxa la yiraahdo siin oo laga wado maana wax daawooyinka oo sokorta hoos u dejin karta oo insulin aan ahayn ayaa la siiyaa waa tahay in xanuunada markii laga hadlo waxa jira xanuuno la isku gudbiyo oo galmado kaleeto oo la isku yiraahdo STD diabetic iyadu ama sokortu ma kamid tahay iyadu xanuunada la isku gudbiyo galmada maya diabetic la isma gudbiyo la isku ma gudbiyo sax laakiin la xaltooya ku iman kartaa waxaan la xaltooyaan la suuqad siin wax la suuqad siin ama wa cudurada caadiga ah oo wax bal isugu gudbin kara sayidi iyo dhikar karo isugu gudbin kara okay xaltooyadeedu si ku iman kartaa marka
أبها وغبي كرا ما هوها غبي كرا مركب جينس كاسي أيها كجرا مركب حلقة يا بني فيميل كاس نبايو هدي كورن أنا جا أما هو يدي إنسان قبين أما أبها أو إنسان قبين أوه أب أما هو يو قبي مالك يا بني كون يسوع بدي يه وحيله هاجر أو عن شيء غيره تاس أيه لو كجرا تدنا فكتر عن شيء غيره أو سدا ول ول كاس ول بار كاس يو بيستاداس وبيستو على بورنداس ول ول كاس وحيله كلا أو لكاشنا مجرا مركز ساسا في ماشر قفك مرك أورو إنه لصعد مرك حال الديس أو إنه سنكر قوة إنه سنقبين أو لصعد ديك عبر كيس أو لصعد نورمال قفك عادي ديك سمرك وسنقبين سنكر محل جرب عبر أنت اللي جرب إنه شو مرك وا إلى تضباطني بقول لواتن أنت وده حيسة ما نورمال قفك وحنا كل سو أنكرة أدو على كينا وح ومشين أو لصوغته أو فرمشيس يلا قفك دو سكر قوة فإنه صباح الساعة بيرا إنسولين كلبتي سواح لغوب حياة درجة أو سكرت مركز هير كأي مريس هي أيضا لفتة لغوب حياة قفك أنتو دونز أو قادناي مركا قفك حواي تهوري وشيغني واي فقل طلباتا إلى طلباتا وحي كونسي وسكرت واحد أيسا طلباتا إلى بقول إلا باتن هي الربا نورمال صح هاي إنو هذا فاستينج ولا تشكر فاكاس in dadanka ee facebook ma aragtay su'aal lagu soo weydiyay jiray oo tv page kiisa wuxuu leeyahay qofka ugu horeeya nooc ugu halis badan sokorta sokorta labada een waxa halis ah tema marka waxa ka wadaatan inuu hoos u dhacdo mise inuu mid ka cada iyo mid oo degta tee halis badan walaalku waxa uu hartay inta badanba sokorta een markii laga hadlayo ay buglishamida waxa uu dhacdaa si lama filaan ah u dhici karta sax oo ah inay qofkii iska socdo oo ama track dheer u galay ama exercise sameeyay markii hoos u dhacdo suddenly u dhacaysa marka halisteedu waa badan tahay gart marka waa inuu markaasba oo la soo already qofka marka waa inuu diyaar sanada mar walba marka la diyaar sanada sax ayaa la rabaa marka waxaan u fahmay warkaaga in tan dhacada halis badan adoo waxay ka dhici kartaa aan joogin meel ku dhow oo aad iskala tacaashid haday dhacdo waa kaas talabteeda kalena ayada ma haya maalis yara dadafteeda way kacdo koomo geliya labadaba koomo la geliya koomo hyperglycemia soo hyperglycemia labadaba waa dhacaysa waa kaas waa gartay in marka waa la noolaada xanuunkan ilaa iyo hadda maxaa daraasado laga hayaa in laga daawo walaal horta daawo ma laha حنون كان دو حد رسمي عمل شفته حيالة أو دوين أو حاجات دقيقة هي أكيرة مركا إن وين إن هادنا دو السي تر دس صح علاقة تسوت واحد هاي حيالة أو بروبلم كوكين أو كومبليكيشن كه صح على ذا وحيالة وحيالو أيولي هاي سبورتان سبورتان سواح كم ده دهير ده حوار هتنوباتية ديابيت كلا أرجع يرانا وابر طورة إسا عندها بركة جيب أي جيب كرتينة سا أي غيبت أرجع عندها صوت طورة تيراتينة دي أو نير بره أوبتي كده أي أبي إنا إسا صح إيه تنقله واحد كلو واحد يلين سكليا أي سيدا هديوسن أفكر وسن ده وين كده يها وسن كنترولين كليا هي واحد يلين إسا أي كليه مركا هدول واحد نقولنا يعني إنها شوط أي كمان oo loo baahdo in la dhaqo sax ilaahay salaam sabato ay taa kaliya waa muhiim ay qofka hadawdi waxyaala badan oo ayaga ay qabanayeen ee meesha ka baxay waa in la dhaqa ma asbuu laba jeer miiraan marka ay waxa la diyaarisana ayaa daaya in la sameeyo ay tan kala waxa wadnaha wax gaarsiinaysa sax myopathy waxa cardiomyopathy la yiraahdo wadnaha ayaa wax gaarsiinaysa sokorta hadii ay badato jirka ay ku badato aan la kontrolin taas ay keenaysa waxay wax keenaysa nefropathy waxa la yiraahdo waxa nerveyasha dhan baabi'inaysa qofka inuu ku dhawaado inuu curyaamo ka nerviy wax saasa ayaa baabi'inaysa waxyaalahaas dhan ay leedahay complicationkaas waa ku fahmay waxaan ka rabaa doktore in da oo gaar ah oo cayiman haddii uusan u ahayn qofku hindiside hindiside hadduus u ahayn oo dhaxaltooyo u ahayn sokorta da gaar oo u cayiman inay kula dhacdo ma jirto kun iyo saan soo sheegnay in type 1 ka horto waa sida caruurta oo badan qofku shan sano jira nooca koowaad macnaha type 1 saas kala ay type 1 ka nooca shan sano ilaa lix sano ilaa soddon sano ku dhacaysa tanna waxay u badan tahay ee body waxay ka badan
daawadayaal dhegeystayaal weli waxaad daawanaysaan oo dhegeysanaysaan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee raariya ee TV ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. xanuunka diabetiga ayaan barnaamijka uga hadlaynaa, ama sonkorta sida aad u taqaanaan. waxaa barnaamijka marti iigu ah maada ka gaartay Dr. Maxamed Xaaji Maxamed Nuur oo ka howlgala rugta caafimaadka ama isbitaalka Daarusalaam Hospital. sidoo kale dhakhtarku waa dhakhtar general medicine ama dhakhtar daaweynta guud, muddana kusoo shaqaynayay cilmiga caafimaadka. ilaa iyo 35 sano ayuu ku shaqaynayay dhakhtarku. jaamacadda ummadda ee dalka ayuu ka baxay, dibaddana waxaa u degay aqoon kororsi ay ka mid tahay waddanka Hindiya oo la xiriiray dhanka culuumta caafimaadka. Doctore, dhanka iyo Facebook su-aalahana lagu soo weydiiyey daawadayaasha barnaamijka ayna soo weydiiyeen, waxaa ka mid ah waxaa jiru leeyahay qofkan waxaa nabar sonkoreed wax la yidhaah, marka muxuu yahu leeyahay nabar sonkoreed? Nabar sonkoreedka waxa waaye saad ognahay qofka dhiiga sonkorta dhiiga ayay ku badan tahay. qofka hadii nabar gaaro dhaawacyadii aan si fiican loola tacaalin, sonkortu waa jaraatiimta, waa meesha ay aad ugu korto. trinity cultura la yidhahda waa meesha aad u jecel yihiin inay ku koraan. waxaa jecel meeshaas inay ku korto jirsoomada ama jeermiga, haye, meesha rabaa inuu aad ugu koro meelaha sonkorta. haye, ka soo qaad qofka markii culture loo sameynayo, aha, oo qofku wax la qaado, inta badanba sonkor waa lagu daraa. sababtu waxay tahay si oo meeshii uu kobco ayaa loo sameynaa. marka kan sonkorta waa kii ay rabeen, hadday dhaawac qofku uu gaaro, waxa waaye waa meel ayaga ay ku kori karaan oo ayna jecel yihiin. marka sidaas darteed haddaana si fiican loola tacaalin, waxaa gangareyn oo noqonaysaa kadib qofka in lugtii ama xubintii uu beeraa dhici karta. marka saasaa ugu wacan, sonkortaas ayaa jeermiga si fiican ugu kora. see loola tacaalaa marka nabarkaas? nabarka waxaa loola tacaalayaa in oo la sameeyo yiraahdo la geeyo la dhayo. la dhayo? haa, gartay. in la dhayo ayaa la rabaa. haye, la daboolo. haye, oo si fiican loola tacaalo. weliba kan qofka sonkorta aan qabin ka dara in loo sameeyo, marka antibiyootiga lagu qaato, qalajiyaal uu qaato ayaa loo baahan yahay. gartay. marka mar kasta oo disinfectant lagu sameeyo, meesha caabuqda laga ilaaliyo. la daboolo, ustaas iyo wixii kale oo. intuu halkuu ka soo bixi karaa nabar sonkoreedkaas? wallahi inta badanba meelo buu ka soo baxaa. haye, mar dhaawac baa ku gaari kara, mar kale waxaa kaaga soo bixi karaa. dhanka iyo lugaha maruu ka soo baxo, kabaha daboolan xirashadooda ka hor? wallahi soo bixida horta waxa waaye soo bixidaas qofkii nabarka uu ka soo baxay, deedna wuxuu xirtay gaba kaba daboolan. hadduusan go'in, waxa hadduu go'o waa in sember, waa in la dhayaa oo huur dhan laga ilaaliyo. waa in la dhayaa oo wax la saaro si lala joogteeyo nadiifintiisa. waxaaba sii daran, marka waxyeelada uu sameeyo oo nefrobati uu sameeyo, haddii qaar ka dambe wax gaaraan waaba ugu daran tahay. marka hadhowdii dhiig fiican ma gaarayo, wax ma gaaraya, marka waxay qofkii waxay halis tahay inuu saameyn kaysan. marka waa in calaa kulli xaal si fiican loola tacaala oo la dhaya oo markaas kadib antibiyootiga la siiya. waa gartay dadka oo marka dhallinyarada ah ama da'yarta ah, inta badan waxaa lahaa qofkii inta badan da'da mararka qaar inay sonkorta way suurtagelisaa inay imaato, sidaan warkaa ka fahma. laakiin qofku markuu dhallinyaro yahay oo diabetika uu ku dhaco, waxaa inta badan la dhahaa stress ha keenay. stresskaas jilcib bal doctor. stress waxa waaye walwalkii aan sheegayaa. haye, qofka type 2-na waa tan sheegnay. matalan hadda waddankeena waxaa ugu soo batay waa ahayd dagaal la soo maray, barakacyaal waa la barakacay, waxyaalo badan walwalkaasi iyo marka qofka waxaa ku dhici karaa cudurkaas, cudur buu ku dhici karaa qofka intuu isku walwaliyo, ama dhaawac baa ku dhici karaa. marka sember waxa waaye waa kaashanaysaa type 1-ka sidiisaba wax uu keenay lama oga ilaa hadda. laakiin in ganacaas wax noqonaya oo burburaya warshadii insulinka laga soo saaray ay tahay, marka oo coronavirus-kaas isagana uu baabi'inaya sida la sheegay. marka intaasaaba markaas ninkii ayaa walwiilkaasna uu siyaadinaya. marka inta badan dadka hadda 30 sano ee u dambeeyey Soomaaliya aad buu u soo batay, boqolkiiba 70 intaas
برسنت أي أي عدول كاس قام صوت الله حكي أنتي والول كاس والبهار كاس يبركة عاس على الدلك وكتير ومش عن رب هدينا كسؤال صدق يشان سنة مدة عن كيرين إنك بنت أم هانا أياد علمك عافمات كشقيني سي جواب عافمات كل الدوان أتكهول قشي ضل إيد بد أنت ولا وحيابه كوجي يابك بناي قادتك شخصياتك كوجي يابك بناي حنون كان قبي أما كارير كوهاي محاك حس كرتها والله وحاك أنت سبضم سومالي ده أنا قدان هاي أنت بضم اسم الدريال قرتي وهاد هذا أنا وحاد هذا الصور مدي هذا الصور ده في أيضا بجريم ليه عارف ما تمجري صح ليه عارف ما تمجري مركا أوف كميل وهذا قاربا بهادنا وحاقو درنبا مرتدك قاركي ما بقى آمن سنة با سكرتاني وحان ما آمن سنة صح قفو هادا ركيس هادا قوما هايو قليا قفكا وحايو يابنيد قف لكيني قوما قبا قوما كجري حالد كجري حالد قوما كجري وسكرتيس آد وبضنطها وساقب وقالكيس ومقيني هاي مركل لكيني اسبتالكا آنيري قف كان حالد سواساس كوم كجرا وسكرتان ياشي سكرتي ساكا عسام مركز الهيري يعني كان وحاس دام روحان يجيني با ما بقى من سنة انك كان وحا حايا تنوغي يا بنيد وحايد لهن شاكاد عدو دان انك شاكاد نام في اسمها اي سكرتاس يوحا اسيقي سن مالا انا قابو كسينا با وحان وحا عدت اضاقان قرنين عنا اي وركوا مغناشا وحاس وحا اوكيني وجن اي جن كابا كلابا انت اسو كلابا نوا اي جنوني فنونو نالنا جن بانا جيرا مركي جن كاسو انا جو شاكو ان كاسو دي كاسك اتيغي سان ها كان من سنه من جيرا مركان انك سيده كلابا هي وحيالها غياب كنوغ بدنا لها وانت انا ارغ دم ولا حريرتي قف كيلو عاف ما دي كل ما يسوي واب كاس انا مو بلا حريرين وحا واي دي قف ان سيلف ديستارت يلا موتا صح سيلف ديستارت قف كدوس اسكو دومي اسكو دومي او سك سك بحي أنا جم مرت لقوم خص بكرة، وهو آمني إن أنت أنا أنت جين، يعني إخوان ماذا؟ سكرت إيوة حلاقة شكاية بغيالته. غيالته. مرت تناول هذا ورك سواء شذو هاي، وحكاية يا بي أنت أصلاً. هادي. أوف أو سكرت أنا سقى وإخوان ماذا كذي لك يعني؟ إيوة حلي إنه أوف جين بقى وقوى وحاس مرت ساسا. وما سنت يا دكتور ولد داود يال لجستيال وحين بدو كرنا برامج كله هذا الدكتور كإرارية يتفيق شوالة مجال هذا مقدس الدكتور محمد حاج محمد نور أي برامج كمرتو يجوا إسبت على كتار السلام مجال هذا مقدلات كمجال هذا مقدس أي كهول كلا دكتور ك وجبتي سا شقاء إنه كوب وقرني إن دكتور دت كفيسبوك يقول قصوا هذي وحولي يا قف كان إنه ينك لعنه هو بدنا وحولي هاي كرا أو كوك عيا دت كسنكرتها بل دكتور ناش كوين سكرنا عفنا سكرتنا وكا عيولي بسم الله لما سؤال في عن مهاجر عن هو سكرت في عيايا كده سكرت انت برمو واحد لما في ريا قلي شمية اندكس واحد لي راجل ناش لعي قلي شمية اندكس واحد واي سكرت رايشين كاس انت وكعين كارو سكرت هاس ايال لفيرا قلي شمية اندكس لي راجل مركا انت بضنبا سيدا أنا جا وطن كين آد بالوجه لا متوين كأوفي عن سكر صح سيدا ديجرتا قمديجا قمديجا قلي قلي ما سكدة عادية سكدة ها قطارتا أيضا ما كله في له قطارتا أنا وح عجارا أنا ولا عن سيدا سبيناتشي تبتي أيا أوفي عن بحيلا في عنكر واحد كم ده سيدا بريسك وكان بريسك أوركا أورك إيو باستا واقعيان واقعيان صح عبتانا ذا كورنا ايه عبتانا ذا رنتي واحد عبتانا ذا انت عبتانا ذا الكهول كا الكهول سيسا بدي واقعيان واقعيان ومال روبان اينو قفق قاطو صح واحد جيرك هو عادنا وعلى قادن كان مثلا ديكا سوغات بريس كان دي لغن باري مواي وسمول اماونت وانا تقعون كا وقادن سكبا دي وسكدر بينو علوش عالم بيهن سمول اماونت صح وعلى قادن كان ايغو اندكسكو جليشامي اندكسكو اوسر اي لكن هذانا هو سمول اماونت قاعد يلوقا وحوين او ديماتا ملها لما كمرنا نغا سومالي انت بدن بريسكا اد بالو صح ان مركا لو ما جيه دكاسي انت بدن بدك واحد كريدي كنا قنيسا واحد مركا سمول اماونت دو قف قاطو كاس لكن بركا اي باستدا اي وحيالها اد بالو كعيان ام خلاص اتفضل
marka qofki marka cunadaas oo cuno oo ay sokorti ku kacdo wuxuu ku qasbiyaha daawadiis inuu isticmaalo. Laakiin hadii waa khasab waay bar daawada waa inuu joogto u qaato. Sax. Daawooyinka waa jiraan kuwa monotherapy la yiraahdo hal hal ah. Kuwa waxaa jira biotherapy ah laba isku jirta ah. Kuwa waxaa jira isagoo biotherapy isagoo qaadanaya haddii insulin looga daraayo. Sax. Ayaa jira. Marka hadba markaas heerka sokortiis ay taagan tahay iyadoo la fiirinayo sokorti meesha joogta iyo hemoglobin A1C-ga isagana saddexdii bilood hore sidee ahayd iyadoo la fiirinayo ayaa lagu qiimeynayaa daawada uu qaadan karo. Sax. Marka marka saas ayaa daawadu qaabka qaadanaysaas tahay. Haddii marka qofku waxa u fiican haddii type 2 uu yahay life style-kiisa inuu bedelo. Sax. At least qaabka noloshiisa. Ha, matalan sida ugu sahlan waxa waaye 30 daqiiqo maalintii 5 beri ka mid ah 150 daqiiqo waa inuu isbuuci isticmaalaa socod lugeeyo lugeeyo haye nus saac yoomiye nus saac inuu socdo 10 daqiiqo maya 30 daqiiqo 30 daqiiqo waxa kale ku sii kabanaya matalan anaga muslim baan ahay waa dukaneena Soomaa salaad lafteeda ayaa exercise ah aad iyo aad shan 17 rakaac waay oo la fariisanayo la kacay la fariisanayo la kacay kaas lafteeda ku caawinaysa ku waxa ka jira qofkii matalan ka soo qaad in masaajid ku jira 5 daqiiqo loo soconaayo hadaa aadid ka soo qaad tusaale ahaan hadaa aadid 5 daqiiqo u soconaysa 5 waa ka soo noqonaysa marka ma qaan noqonaysa waa 10 halkii salaad halkii salaad waa 10 marka 5 salaadood waxay noqonaysa 10 daqiiqo waaba marka waxaad heshay fursad aad kula dagaalantay kow waa inuu qof kontrolaa miisaankiisa culayska culayska obesta waxa la yiraahdo obeska miisaanka culus sembir waa sokorta aad bay u ridaa hala miisaanka maya saxna sokorta qofki waxa waaye si wax tar u noqoto daawooyinka uu qaadanayo waa inuu miisaankiisa hadduu calool lahaa aloosh u daro haddii miisaankaas badan oga eedan waa in la yareeya waxyaalaha laga tacaalay kale ka mid tahay tan kale macmacaanka inuu iska yareeyo waxa macaan macmacaanka waa inuu iska yareeya waxyaalaha raashinka oo sokorta keenaya badanaa waa inuu iska ilaaliya hadduu cunayana waa inuu small amount u cuna marka qofka intaas ayaa iyo sokortiisa daawadiisa hadduu qaato taasna mararka qaarkood haddaa exercise sameyso dietkan aad sameysid waaba bis intaasaa ku filnaan kartaa waxaa jira hadda waxaa la keenay teknolojiyadu waa adduunka horumarsan waxaa jira matalan sharaab oo diabetic loogu talagalay matalan kookada bila oo sokor la'aan ah ayaa jirta waxaa jirta Pepsi waxaa la keenay kaniiniyal oo diet sokorka ayaa la keenay waxaa la keenay raashin oo isaga laftiisa oo loo sameeyay qofka diabetic oo loo isticmaalo ayaa jira diid waa horumartay hadda wixii horeba ma jiraan marka waa adigu waxa waa inaad iska socon markaan soo koobo intaas waa ku fahmay xanuunada qofka marka ku dhacaan xanuunno waxaa jira saaxiib loola noqdo sonkortu waxay ku taaliiray xanuunada u baahan in saaxiib loola noqdo qaabka saaxiib loola noqonaa marka waatan hadii sheegay waxa waaye haddaad in kartid saaxiib iska dhigatirtid adiga ku dilooni saaxiib waxaa laga dhigtaa inaad horto marka hore aad ictiraaftid inaad qabtid oo sokor aad qabtid oo sida u sheegtay sida qof sokor qaban u dhaqantid ayadana waa kula saaxiibaysa laakiin laga maalinta negligence adiga aad dayacdid ayadana waa ku dayacaysa waana meel xun ay kugu tuureysa marka saaxiibnimada la sheegayo waxa waaye saaxiibna kale ma waxa waaye inaad adiga aad la saaxiibtid oo waxa uga faa'iideysid sidii ninkii oo dhahay aniga waxaan jin waaye waxaas ma anaga ma aaminsan haddaad dhahdid ayadana waxyeelahaas ku sameynaysa waa ku dilooneysa kelyahaad ku baabi'inaysa indhahay ku tureysa wadnahay ku tureysa wax saas ah cadow waaye haddii aad adiga aad inkirtid cadownimay kula dhaqmaysaa haddii aad la saaxibtin muddo aad la noolan kartaa waa muzmin waay chronic disease aan lahaa waa sidaas gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal ku sii saqaynaa bal markan waxaan weydiinayaa doctorka doctore dadka bukaanada ee kugu yimaada isbitaalka Daarussalaam oo aad ka howlgashid hadda sideed ula dhaqantaan xagga xanuunka sokorta والله يا ده كل انا ما عامل في على نوع المعده او عذره اسقوه قاركود مركي هره ما بو فهم سنين بقى. قاركود وحنا نوع المعده ايغو وحيله بغارسيسي بقى نوع المعده كواس دي
baarday waan ogaanay haddana dialysis loo sameeyaa qofka mugtaa duubaatiin badan jiro oo waxaas waxaan ka ogeyn dialysis marka dadka noo imaada anaga inta badanba waxaan ka qaadnaa dhiigaan ka qaadnaa kaadigaan ka qaadnaa kaadida waxyaalo badan laga baarso kort keliya maa wax ketonis la yiraahdaa jiro proton bodies la yiraahdaa ayagana waan ka baarnaa waxaan sameynaa fastingaan ka qaadnaa hemoglobin A1c gaan ka fiirinaa waxaa keratinin iyo urea laga qaadaa CBCgana waan ka qaadnaa sababto waxay tahay haddii wax jiraan HPVsa inta badan dadka matala kelyaha wax kale inta badan alembika ahaana erotobayrotin waxa la yidhahda hormoon ah ayaa shaqadii gabaya marka saas darteed marka saas darteedaan u baareynaa in HPVs waxaas in loo baareya marka baaritaan guudaan u sameynayna markaan u sameyno kadib markaas xaaladiisaan wixii markaas tala ah ayaan siinaynaa runtii waa lagu xiran yihiin marmar qaar saddex bilood kadib ay imaanayaan lix bilood qaara loo imaanay marka wixii kusoo korna waa noo imaanaa inta badan dadka meeshan degan qofka asagoo gurigiisa joogo sukartiisa lama socon karo waa la socon karaa waxaa jira hadda mashiina jiraba oo la soo gato adoo dhiigkarka iyo waxaas digital waxa ah la keenay is waad soo gadanaysaa meesha dhiganaysaa is subaxdii waa iska cabiraysaa habeenkii waa iska cabiraysaa dhiigkarka waa la mid marka inta badan sokorta iyo dhiigkarka waa isla socdaan type 2ga inta badan waxaa la socdaa dhiigkara la socdaa hypertensionka la socdaa marka d waxyaalaha tasiilaad baa la arkay halkaas qofka waxaa kala socon karaa maxaa la yidhaahdo googlaha haduu galo macluumaad badan uu ku heli karaa youtubeka ayaa ku heli karaa ayadoo soomaali a ayadoo saasa waxyaalahaas badan marka waa caawinayaa tasiilaaskaas ayaa jira marka halkaas waa tahay doctor maxamed xaaji maxamed nuur bulshada soomaaliyeed ee maantay caawa kaa daawanaysa kaana dhegaysanaysa raria ee tv-ga shabeelle magaalada muqdisho ee xanuunka kan dadna aysan waxba ka fahansanayn dadna ay la dhiban yihiin ugu dambeyn fariinta aad u diraysid iyo talada caafimaad aad siinaysid maxay tahay bismi illahi raxmaan waa su-aal aada u fiican erka dadkeena aan jecelnaa soomaalida ah waxaan u sheegaynaa cudurkan sokorta ah waa cudur caadi ah waa medical condition oo iska caadi ah sida dadka ay u heystaan ama inuu cadow yahay wax saasa dhiigkarka waxaa la dhahaa silent killer aa la dhahaa kudilaya laakiin sokorta waxa sideedaba qofka astaamu waxbuu iska garan karaa saanka horey usoo sheegnay wuxuu laaban karaa kaadi badan weight loss buu leeyahay waxbuu leeyahay marka waa cudur oo sida dadka ay u heystaan uusan ahayn lala saaxiibi karo marka waxaan kula talin lahaa dadka marba haddii ay 40 sii dhaafaan inay iskala socdaan xaaladooda caafimaad la socdaan miisaankooda ay la socdaan inkastoo hadda waddanka dadka soomaaliyeed hadda badanaa waxay barteen jim waxa la yidhahda si fiican ayada lafteeda waa wax fiican oo soo kordhay dadka xanuunkaas wax badan ku saacidaya soo ha dee waxoogaa maya sagmaya ka hortag ahaanan sheegaya ka hortag ahaan waxa waay dadkaweyn yahay waxsaas inuu isticmaal waxaan kula talinaya inay saddexdi bilood ama lixdi bilood inuu qof isbaaro oo xaaladiisa caafimaad wax ku ogaado check-up isku sameeyo marka la xiriiro mustaqbal hadda waxaanu rabnaa in diabetic center la sameeyo u gaar ayda hospital ayaan ku tali jirnaa haddii waqtiga noo saamaha ilaahay inuu raalli ku noqdo marka soomaalida waxaan kula talin lahaa inay isbaaraan oo la socdaan aan iska socon ay la socdaan xaaladda caafimaad ayaan kula talin lahaa wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu geesta kale doctor bashiir cabdullaahi gocoso ayaa u mahad celiyey shaqaalaha iyo maamulka shabakada warbaahinta shabeelle oo ku booqday xarunta isbitaalka daarusalaam hospital ee xaafadda daarusalaam ee degmada yaakshid waxa uuna xusay in uu maaragtay markaasi isbitaalka booqashada ay ku tageen tiimka shaqaalaha shabeelle ay aada ugu faraxsan yihiin bismi illahi raxmaan iraxiim waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa tv-ga shabeelle iyo idaacadda shabeelle oo maantay booqasho noogu imaadeen isbitaalka daarusalaam ee degmada yaakshid khaasatan xaafadda daarusalaam ee ku cusub magaalada muqdisho waxaa aad iyo aada ugu mahad celinaynaa tv-ga iyo booqashada ay noo soo sameeyeen iyo walaalaha nooga imaadeen tv-ga shabeelle iyo idaacaddiisa isbitaalku mar walba waa in soo dhoweynayaa dhakhtarkana maanta shaqada uu ka hadlay iyo hawsha uu qabtay
ووح آدي آد لوغو بحنا إن كمامولك دار السلام أنا كوكيلة إن وحن آدي آد نكوغم هاد علينينا بوغشدين إيو قيمها متقانا يقدرين تأناصة ميدان وانا كجم هاد علينينا إن شاء الله وضا شقين وعن أمبانا نحمر الدونتا وانا نسود وينينا مركلة إن شاء الله بإذن الكريم وحو هاي دختر محمد حاجي محمد نور وبرامش كالله هذا الدختر كا يقول رميي وحان الكوري سنين حانونك ما لو يقان الديابيتك أما السنكرتا أنيقو محمد عبد الله يا برامش كين لسو عسيني مقالك غروح البضاني عداونا يسان وحادو بساحيبك عبد الكريم عيسى عداو تاني برامش كان لعين انت وكل مدونة وتقلي دكتوري أدبان كوكو مهد علنين I'll see you.